خير دقمدي صدقين ولا تجي كريم رئيس وزراء دلك لو مو والله ما قعابين انه الى الله اذا ما دي ما سمعنا يا سومالي بو هناك سمعنا يا وح صورته قال ما هو اسك هذا هو دريم مان وانا لو يقالا ديغان كاسي ما كان اود هلان ان في يولان وحسن الشيخ مان اورنج دريم مان اوف مقدشو كان هو الدين الى مان اوف دريم ما هو دينا وحلا صلاح وين إن ciidamadii Soomaali sameeyay ee uu sameeyay Sheikh Sharif sameeyay ee Xasan ka dambeeyay inta la baabiyo ciidamo farmaajo la sameeyo farmaajana buugii adeerkii dib u soo celiyay Soomaali baabiyay oo ciidamada soo uleeyo gaar ah oo qabiil ku sidaysan uu sameeyo dooniya laakiin waxaan filayaa inaan taas u tagelin in saacadda dib ugu celiyo oo dagaal sokeeyo Soomaali haddana abuuro marna noqono maysa buu hoole meel lagu dagaalamo oo reer Soomaali ku dagaalamo fidmo ay doonay naga dhexdido fidmo diyaar uma aha reer Soomaali fidmo ma badi waa wadnay wada hadalada khaatimo waa wadnay waanu soo dhamaysanaa Khayre ku soo dhamaynaysaa waxaan leenahay waa inayo waa ka bilaabina dadka shacabiga anagu baleena boqol iyo konton in ka badan sagal boqol konton waa fadhiya reer Soomaaliya oo ku nool oo nabad ku qaba Soomaaliland ilaa doorama ilaa ceer gaaba degan haddii aad dadka fidmo ku abuurtaan dadka wax noqonaya maaha reer Soomaaliland waa dadka dadkiina nala nool ee gabootiga aan siinay maanta dhulkiina aan ku noqon kareen dhulkiina aan nabadi ka jirin ee loo sameeyay dawladda lagu booba khayraadka Soomaaliyeed ee loo sameeyay dawladda lagu aaso qashinka nuclearka badda Soomaaliya Indian Ocean-ka Mareykan iyo Ingiriis maxay ku yeen meel ka maxayaan Soomaali meel kan maxay u yeen waxba uma waxay doonayaan inay ka faa'iideystaan khayraadkooda gurtaan baddooda ku aasaan cudurrada nuclearka weysiga ku qaasaan waxaas uma muuqda waxa u muuqda Soomaaliland maxay u nooshahay maxay nabad u heleen beer u muuqata waxaa leenahay informaatio wuxuu ka dhex hadlayaa rayisul wasaaraha laakiin waxa khadka waxa wataa waa ina farmaajo waxaa leenahay buugii adeerka burburiyay Soomaali burburiyay ha soo cil baaleen nab Soomaali nool bay u baahan tahay walaalnimay u baahan tahay sharafteedina soo ceshta u baahan tahay laakiin buuhoodna loora ka dhisaya ciidamo Soomaaliyeed waa declaration of war laakiin waxaan ka xunay deemaan iska soo gaadha aniga reer daynayla ma jirtee waa ninka halka ee wuxuu isku kaaya dirya dadka reer Soomaaliya reer Soomaaliya isdil maayaan buuhood la xabad ula tegmayn ula tegmayn iyaga ayaa dib u soo degi doona dowladdana waxaan leenahay dowladdana waxaan leenahay mar dambe hadday dayaarada ku soo degto aanu inagu fasixin buu hoole hadday ku soo degto de meesha noo baneeya marka aan dayaaran ma jirtaan waa na qabsanayaa we have to defend when dalka hagaajisa waa very serious yani dal dagan yahay oo inta xamar laga yimi ciidam laga qortay adduunka ma dhicin salaa soomaaliland ay xamar yuha dhicin dal laguma maha waa waa inaan wax iska celinaa waa inaan balaarugnaa waxaan leeyahay walaalayaal anagu dalkan ilaahay subxaanahu wa tacaala oo marna leh ilaahay loo maxamed rasuul canaka soo soo dhici maayo laakiin waxaan leeyahay soomaaliya la isku direen waxaan leeyahay madaxa reer soomaaliya labada xusbu waxaan leeyahay shalay tooxi ilaahay waa inoo dagaal waa inoo dagaal bay lahayen adeer dalkan dagaal sokeeyo dama ka dhici maayo qofkii doonaya inuu wadanka hoggaankiisa qabtaa si sharci ah hawl loo lamo ha ka daaya qabiilka
قفوا معها إلا الله حكمه دبيلة معها تريد واحد أن يدرك قبطان أن بحس بها هذا أن بدأ يرى هذا وإن شقق المريا وإن سيسح الله مريا واحد أن يقولين كلاك حيرونا تبشدها لقد يدرك محكمة ده هل السكو لكن المظاهرات للسمائيون طلاع إلى إلهه تتحصي دلك أن فائده كومها دلك فائده معها صدق حسن بها مهن نظام باولهن وهو سعون كرني لبضي حسن معارضك واسمغلي كرني لكن ما أنت واحد كرا إن طلاعي سعود طلاعي سعود في سعون ميس وحالا لينوي الشخص صدي لينوي الشخص وحوي ومك إنا جينا ديفرين سكينا كما مغناشينا قلب جينا كلا كيلا إيه السجن لسه نو عم بردرنا لينا الشخص صدي لكن وحالا يوغين إنا إنو مركا إنو لينا دونتا إنو ميدولو وإن لنا هاي دبر العناية شف العناية لهم بقوا على ذلك عينهم من كود جارسين النبض ولا دور شوي دور دو حلينا هاي توين الشيخ إسلام وحوي لا بس يتبع دونك كتير من واحد ويا سيستم كريس وسارة هي وسارة سيستم كيسا إنجليز أو كده بارلمنتري سيستم عليها وحوي ما كان دور شيء لجيلي وسيرة